halkani waa goobtii la soo dhigay marxuumad caasho maxamed cabdilcasiis oo maalin ka hor lagu dilay deegaanka garis baaley ee duleedka magaalada muqdisho. Warar issoo taraya ayaa jira oo la xiriira dilka marxuumaddaasi. Warbixintan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa dilka loo geystay marxuumadda, qaabkii uu u dhacay, halka uu ka dhacay, iyo sidoo kale halkii ay ka shaqaynaysay marxuumadda. Baaritaano dheeraad ah oo ay samaysay hay-adda dambi baarista ee CID-da ayaa lagu ogaaday halka sida rasmiga ah uu kaga dhacay dilka marxuumad caasho oo habeen ka hor la dilay. Qol irid banaan ah oo ku yaalla guri aan ka fogeyn goobta meydkeeda la soo dhigay ee xaafadda Galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu dhex dilay, halkaasi oo la tilmaamay in uu deganaa nin xilliyo sii horeysay ka yimid qurbaha, kaasi oo la tilmaamay in aan la garanaynin halka jaan iyo cirib uu dhigay. Ciidamada dambi baarista ayaa albaabada isugu dhuftay. Wiil uu dhalay ninkaasi ayaa la sheegay in ciidamadu markii hore ay qabteen balse markii dambe ayay sii daayeen. Cabdi Xayle Foodey waa guddoomiyaha waaxda Galmudug ee deegaanka Garis Baaley. Fal ka dhacay habeen hore xaafadda Galmudug oo shalay idaacaduhu ay ku warbixinayeen gabadhaas wax dilay lama yaqaano. Waxaan soo helnay dhacdadu meeshii ka dhacday, annagoo kaashanayna buliiska iyo shacabka meesha iyo maamulka dhammaan oo iskaashanaya. Marka wixii macluumaadkii aan helnay waxaan u yeernay qolada CID-da. Kiiskiina waxaan moodaa in xaggooda uu weli jiro, sababta annaga waxaan ku wareejinay raadadkii dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Gurigaan aad u jeediin oo gadaashayda ah waa gurigii dilku ka dhacay oo loogu geystay marxuumadda. Marka waxaa hadalkeenna uu ku saabsanaa shirkeena jaraa'id shalay dhacdadii ahayd lama yaqaano wax soo dilay gabadhaan. Baaris aan samaynay buliiska, maamulka, shacabka deegaanka, waxaan ku guuleysanay inaan helno meeshii dhacdadu ka dhacday. Waxaan ku wareejinay CID-da. Waa jiraan hal shaqsiyaanu hadda u haynaa loo hayaa. Shaqsigii dilka geystana asagana waa lagu daba jiraa, buliiska ku daba jira, ayagana laga rabaa jawaabtaas. Annagana wixii caawina waa caawinaynaa. Waxaa deganaay shaqsigii dilka geystay. Booliska Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira dhacdadan, lagu beegsaday gabadha kadibna meydkeeda la soo dhigay xaafadda Galmudug. Marxuumaddaas oo lagu magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdicasiis ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan 20 jir ahayd ku dhalatay Qallaafe islamarkaana deganayd degmada Garis Baaley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas, ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Arrintaas dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u foolxun. Qoyskii eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii jirna ha siiyo qoyskeedii iyo qaraabadii dadka ay ka baxdeen samar iimaan ha siiyo. Ogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu korgelayo. Walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas. Marxuumad Caasho ayaa ka shaqeynaysay maqaaxi ku taalla goob Geerej ah oo ku taalla Sarkuusta. Hooyo Xakiimo Macalin Ciise Sheekh Cusmaan waa maamada ay u shaqeynaysay Caasho. Waxay inooga sheekaysay xilligii ay isugu dambeysay iyo intii ay ka tiqinay. Anagoo bartaan fanaa aniga walaalaheyda isla jirnaa qabarkuna soo gaaray naaga inta lagu dilay adii 8 saac camalay aheeda. Ilmuhu la cambay iikansa cambaan eedoo inoo shiiday dheen cambiyaan u shiidayay iyukuna waa ila jiraan berita waxaan u diraynaa dheen meesha ay Qallaafaan geyhaynaa hadayba saankaaga maqantay lifdabar ku maqantay dheen Caasho. Uur shambiloodana waa laheyd gabadhu. Gabar yar waa wadato ilma 3 jirka ah. Gabadhana u hay jiray inuu isku hooyo jirto. Tala galab ilma waxooda xaala maqribka ku wareejiyay iyo koox aad iyo aad u calool xun. Anuu waaba iska dhacay ogaalba uma lahayni markay qaadayaysa. Marka saasaa waxu jiraan wax ka badan oo tafaafiila oon haayo ma jirto ilaa intaas maahanina. Ehelada marxuumad Caasho Maxamed Cabdilcasiis ayaa sugaya cadaalad iyo in booliisku war sugan ka keenaan kiiskan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.